halkani waa shabakada wararka ee Gra TV qodobada aad xilligan daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amaanay talaabo geesinimo leh oo ay qaadeen shacabka reer Lascaanood ee SSC qaatumo isagoo u geysta kalena fariin u diray Soomaaliland dawladda Soomaaliya oo garoobkii diyaaradeed ee ugu weynaa dalka ka dhisaysa deegaanka warshiiq ee duuleedka magaalada Muqdisho iyo xisad durbadeedba ka dhalatay arrintaasi wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dawladda Soomaaliya Sheekh Muqtar Robo Cali Abu Mansuur oo si dirqiy ah ku badbaaday kadib markii ay si kadis ah isku arkeen qaar ka mid ah xujeeyda Soomaaliyeed ee sanadkan tagay waddanka Saudiiga oo ka caraysna qaabka loola macaamilay iyo adeegyada ay waayeen faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya kooxda Al-Shabaab oo qarax ku dishay mas'uul sare oo ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo talaabadii uu qaaday Cali Jeyta Cusmaan gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan oo uga sii dartay xiisadda ka jirta gobolkaasi iyadoo mas'uuliyiin cusub loo daatay guryahooda si xabsiga loo dhigo qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaah awood leh raali ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka Alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. معاد كدار الحفاد وحاو إذن أغيسين إيا إنو قادان أيو أرضي عصب وحبك أونلين كاكو براندونا حفدين تايا براشادة قرام كريم كا حدما وحي فافاهين تادير كلي حرير لامبرادة إيا عوانة دا شاشادة كاقا مقدا آنكو بلابي مدحوينها جمهورية دا فدرال كي سوماليا حسن شيخ محمود وقدبت كي جيدين أي مقالة دا مقدشي عاصمة دا ودن كا ayaa hambalye gaar ah u diray dadka reer Sool ee SSC qaatumo kuwaas oo 15 sano kadib calanka jamhuuriyadda Soomaaliya habeenimadii 1 Luuliyo ka taagay magaalada Lascaanood madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ayaana si weyn u bogaadiyay waxgaradka iyo shacabka magaalada Lascaanood oo ku dhiiraday inay calanka buluugga ah ka taagaan magaaladaasi oo xiisada culadeed wajahaysay bilooyinkii la soo dhaafay magaalada Lascaanood ayaa laga saaray ciidamada Soomaaliland horaantii sanadkan kuwaas oo aan dadka u ogolaan jirin inay ku arkaan calanka jamhuuriyadda Soomaaliya balse hadda waxa magaaladaasi si buuxda gacanta ugu haya dadka deegaanka ee SSC qaatumo waxana buux dhaafiyay calanka buluugga ah ee Soomaaliya مدحوين حسن شيخ محمود او شعوب تا كالدوان اي كنو القبالادة الصوماليا وقام هاد عليي سيدا اي وحسين تضباد كحريادة اي ودنيادة اي موجيان ايا سيقارة عربك اوغو لفتاي اوغونا مهاد عليي دادكا ري لاس عانود وحان سيقارة هم باليا اولي اي هاي دادكا الصوماليا دي ان حالكن جوغين اي قبالادة او دان كحسايا تضباد كقيمة بادان انوليه اي عالان كجموريادة madaxweynaha ayaa inta ku daray magaalooyinka calanka laga saaray waxa ku jirta Lascaanood oo calanka jamhuuriyadda laga taagay dalka oo dhan ayaa laga xusay sanad guuradani laakiin waxaan filayaa reer Lascaanood waxay u tahay markii ugu horeysay oo si muuqata ay ugu dabaal dagaan todobaadka xurriyadda guuleysta ayaan leeyahay ayuu ku daray hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud حسن شيخ محمود ayaa sidoo kale ugu laab qaboojiyay dadka reer Lascaanood in sanadaha soo socda iyagoo xora ay xusi doonaan calanka jamhuuriyadda Soomaaliya inta dhimana waynu u dabaaldegi doonaa sanadaha soo socda nabad iyo wanaag la haysta waxaan ku naaloonaynaa marka aan aas leenahay cid gaar ah oo warkani aan ku xumeynayna ma jiro ayuu ku daray hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray dadka reer Soomaaliland isagoo ugu baaqay midnimo Soomaaliyeed iyo in ay la midoobaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku baaqaynaa aabbayaashiin oo xornimada noo horseeday inaad ku dayataan sida uu ku yiri hadalkiisa ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in garowshiyo buuxa ay Soomaaliya ka bixinayso dhibka ay tirsanayaan reer Soomaaliland isagoo ku baaqay
إن جوجل نضيف ليس كوي مادو يدو إنت كهر السنة لجود دالي يوناك ينبض ضدك الصومالية دودن هذا الكني كسو يري مدحوينها دولة فدرالك الصومالية أيا لابقبو جين وقردقان وحقراتك إيا شعبك رير الصول هو سيو ادبال دقاي تضباتك حرية اي مركي الصومالية اي كاقادات مدح بناني ديدا ودامدا تاليانيقا اي انجريسكا شان اي طبان سنة كدب اي دادك قبل كاسي مركي اوغوه رئيسي سنة ديفا اوغو دبال دقاي تضباتك حرية دا اي دو مغالا دا لغا حسي لحيا لباتن كي جون الى كود لوليو مناسبة ده لغو قبطي مغالا دا سي تضباتك حرية دا اي انا وحا بوحدا فيي عالان كبلوغا ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo ah mid ay si weyn u naceeb tahay Soomaaliland isla markaana ay san ka ogolayn deegaanadeeda ciidamada Soomaaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa habeenkii 2 Luulyo ee magaalada ay ka socotay munaasabadu waxay ku tuureen madaafiic dhowr ah kuwaas oo haleelay qayb ka mid ah magaalada taasi ayaana muujisay u heelanaanta iya sida ay ugu dhiirran yihiin shacabka iyo wax garadka magaalada Laascaanood in ay u dabaal degaan todobaadka xurriyadda tan iyo horantii sanadkani waxa ku dagaalamay gobolka qaasatan magaalada Laascaanood ciidamada militaryga Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC qaatumo boqolal qof ayaana ku dhimatay waxana sidoo kale ka barakacay magaaladaasi xudunta u ah gobolka kumanaan qoys oo si nabdoon u degana markii hore madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobadii sanii dagaalka ay dawladdiisu kula jirto kooxda Al-Shabaab madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in aysan jirin xornimo buuxda ilaa inta dadka Soomaaliyeed ay iska xoreynayaan kooxda Al-Shabaab ee banaysatay dhiggooda iyo maalkooda madaxweynaha ayaa tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay door muuqda ku yeeshaan halkan ka dalka looga xoreynayo kooxaha qawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ugu horeeyso madaxweyne Xasan Sheekh oo dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay gumeysi cad ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana Al-Shabaab musuqmaasuqa iyo dhismaha dawladnimada dadka Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in gobolnimada dadka Soomaaliyeed aysan dhameystirneyn inta Al-Shabaab ay la joogaan wuxuuna si qoto dheer uga hadlay dagaalka ay kooxda Al-Shabaab ku hayso diinteena suuban ee Islaamka waa tahay aan ku siqo wararka xiisad culus ayaa ka taagan deegaanka lagu magacaabo Habey oo hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe taasoo ka dhalatay qorsho ay damacsan tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaa soo baxday xog sheegaysa in dawladda Soomaaliya ay qorsheynayso in garoom ka diyaaradeed ee ugu weyn dalka ay ka dhisto aagga degmada Warshiiq taasi oo dhalisay xiisadda imi ka taagan dadka deegaanka Habey ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsato iyo siyaasiyiin ay doonayaan in dhulkaasi ay hadda gataan si ay dhaqaale badan hadhow ugu xujeeyaan dawladda Soomaaliya ee garoomka ka dhisaysa halkaasi dadka deegaanka waxay sheegeen in hadda aysan xubnahaasi ka xaraashi doonin dhulkooda isla markaana ay diyaar u yihiin in dawladda Soomaaliya ay mashruucaasi ka fuliso deegaankooda marka ay go'aansato inay bilowdo dhismaha garoonkaasi xubnaha ugu muhiimsan bulshada deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dad ay sheegeen inay doonayaan in ay booban dhulka la qorsheeyay in laga dhisa garoomka cusub si dawladda Soomaaliya ay ugu rakaateeyaan lacag fara badan dadka deegaanka ayaa ku doodaya in ay ka hortagayaan suurad xumeyn ay bulshada deegaankaasi ku sameyn doonaan xubnaha hadda doonaya inay dhulkaasi kula wareegaan si xaraasha si qiimo qaali ah ay dawladda kaga siistaan marka ay bilaabayso dhismaha garoomkaasi cusub sidoo kale waxay tilmaameen in mashruuca dawladdu ay halkaasi kaga dhisayso garoomka ugu weyn dalka uu yahay mid waxtar iyo dhaqaaleba u leh deegaanka ay joogaan waa khasab in dawladda Soomaaliya ay Muqdisho u hesho garoom caalami ah oo ka weyn kan aadan caddee maadaama dhowr mar ay Muqdisho ka laabteen diyaarada waaweyn oo ka degi waayay garoomka kadib markii ay hawada sare ka qiimeeyeen dhismaha iyo baaxadda garoomka aadan cadde ee magaalada Muqdisho
بلشدا هذا الشيء وحا كجري سياسيين دادك ديگان كاها كومة تلا دولة فدرال كاية هيرشبالة وحينا شركة دها يغن عصدتا دوبو باقين إن اي سنكوهن قوبين إن دقالوه دا ايسك قليان رول كاسيما ما داما ايسان غرغورتن كلا قلي دونين عيد آن دولة دا سوماليا آحين رول كاسي لغا فولين ايا مشروع آن اسمها غروم كا سوماليات واطاهي شبكة دورك اقراتيفي ايا توسي نوغل ايهان ايسان وسيرك وسارة دا رمه الدين تايا وقافت دولة دا سوماليا شيخ مقتار روبو على ابو منصور ايا سيدر قيا كغبت بادي قار بدان وكمده حجيدا سوماليا دي سند كانت تغي ودن كا سعودiga كواسو كعرايسنا اديك حمو اي كلاكول مين ارمها حجكا ايا وزارة دا اوقافت اي دولة دا سوماليا موقال لغو دوباي تليفون كا قعانتا وكي مدول كبراك ايسان ايا موجين ايا قار بدان وكمده حجيدا وكو حومي شيخ مقتار روبو على ابو منصور ويساقونا كميدا ها دادكا سند كاني حاجينيي وحانا يوي دينيين سؤالو اي عراكا موقاتي حجيدا لكل مي روبو وحيابا هاي كو قيلين ايين مركي وزير روبو لحدا او غلاي حجيدا عرايسان وحا كميدا ها اوي بابورتي نقادلا هايد اوي سيادي يدي نالو بلان قادي يدو انتا كدب او كعراي قوبتا شيخ مقتار روبو علي ابو منصور سيدا لغاركا كرامو قالكا مركي هوري روبو وحاو اسكود دايي انو كوقان عيي حجيدا ان اي فردي كلاو قودا حالا يان عرمها اي كعبان ايان حسايا شيقار كودا يا كوقيليي ان اي سندب دنبي واركي دونين احادنا اي سيكدي سولا كلمين ايقو كدل بنايي انو اوغا جواب السؤالو هودا روبو ايا مركلا دل بداي ان جيس اللو بنايو سيو او استاقو ميل بنانكا كااها حالكا لغو حونسنا كدبنا اوغا جواب السؤالها لكن مركي او هلاي داريقو كو بحصادوه مبو استاقن شيغ مقتار روبو على ابو منصور وحانا لا ارك اي حجيدا او مركلا كدبا قيلين ايا وداد كاني هايستا وزارة دا رمها دين تايا وقافتا دولة دا سوماليا عرنتاني وحاي قيبكا تهاي تعدي حوغانو لشيغين لغولاكا عاي حجيدا سوماليا دا سند كاني تاقي ودنكا سعوديغا سي اي وسو قتان اعماشا حاجكا يدو قار كود با آني قدنين أعماشي هالكا سياي اوطاقين كدي مركي اي وايين قواري دي اللقو قين لاحا قوبتا عبادادا وزارة داريماها دين تايا وقافتا دولة دا سوماليا ولعقا حدا فانا كاقا ديحو جايدا ايا دوشا لو سار ايا مسوليا دا تعادي كاستو اي لكل مين حجيدا سوماليا دي سند كاني تيغي ودن كالسعودiga رئيس الوزراء سوماليا وحالي انتي موادرين تا سوماليا دي كوكو دي جرين قبان قابدا سفر كو دا السعودiga وحاو شاقي ان حكومة دي سو اي قيمة دميس وين كو سمايسي لعقه لغا قادي جري حجيدا سوماليا سيدو كلان اي سند كاني هيري دونان اديبيا ديرادا لكن سي waxaa la tilmaamayno noqday sanadkii lacagaha ugu badan laga qaaday xujeeyda tacadi xoogan ay la kulmeen muwaadiniinta Soomaaliyeed waa qaar ka mid ah kuwa dhaqaalaha ugu badan oo ka baxayo dalka Saudiga iyo gudashada waajibaadka xajka iyagoo ka sareeya marka loo eego wadamo masaafa ahaan aad iyaga uga durugsan waa hagaag saaxiibayaal wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha dhexe waxay sheegayaan in kooxda Al Shabaab اي قرح كود شاي مسول سري او كاتر سنام عامل كدق مدى رون الكود حيلي او كسوغنا ديگان كدارو نمعا او مالين كهور اي كوحدو قبسطي ابو كار جاويل او احا حوغيه دق مدى رون الكود اي دراول كي سي ايا لغو جلي قرح اللو اديك سدي مينا لغو اصي دولكا او الشباب اي ميل قليين انتي اي جوغين ديگان كاسي جمعيه لسو دافي حالادا ديگان كدارو نمعا ايا لسو شاگين اي تاهيميد ديگان وانا قصارا نفيد كي اوغو ريي او ويرار كي كوحدا الشباب و سبباي ما داما ديگان كاسي لوغا بحاي مركي لغا ورهلي ويرار كودا كسو وجهان قوبتا كوحدا الشباب و ساعد اما دقيقادا كوبان جوكتي ديگان كاسي كدبنا ديبوغا قراتي مليشيات كيدا ايا دربدي با قراح كو قريسي ميلان كفوغين ديگان كتاسيو غلافتاي نلوشا اللهو نحريستي حوغيه دقمدا رون القود ايا درول كيسي كوحدا الشباب ايا عان كو اها دقارتا نو عانيو كلا بالسيدات كايا عيدان كا كسوغن ديگان كاسي ايان شرايسانين مغالدا ما داماي دقيقادا كوبان جوغتي كوحدي قابسطي او اي دق دق او بانيين
iyagoo ka cabsii qabaha in weerar rogaal celis ay kala kulmaan ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka intii ay joogeen al shabaab deegaanka Daarunimca waxay burburiyeen masajidkii ugu weynaa oo ahaa halka dhisme oo dhagax ah ee deegaankaasi ku yaalay kadib markii ay ku dhifteen gaari qaraxaha kaasi oo sida caadiga ah bilow u ahaa weerarkooda qaraxaasi kadib kooxdu waxay ogaatay in dadkii iyo ciidankii magaalada uusan qofna ka joogin deegaanka oo dib u gurasho ay sameeyeen taasoo sababtay in iyaguna ay degdeg uga cararaan deegaanka balse waxay meel ku qariyeen qaraxani ay ku dileen xogayahani oo ka yimid dhinaca degmada Runirgood oo deegaanka Daarunimcana uu hoos tago masaajidka ay al-shabaab burburiyeen ee deegaanka Daarunimca ayaa abuuray hadalhayn badan wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay sheegay in al-shabaab aysan weligood masaajid dhisin balse ay dumiyeen ama ay xireen masaajid badan oo kii Daarunimca ugu dambeeyey isagoo caddeeyay in kooxdu ay duulaan ku tahay diinteena suuban ee Islaamka deegaanada Daarunimca iyo Runirgoodba waxay ka mid ahaayeen meelaha dabayaaqada sanadkii 2022 lagala wareegay kooxda Al-Shabaab intii lagu guda jiray wajigii koobaad ee dagaalka ka dhanka kooxdaasi ee ka socday deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan shabeellaha dhexe ayaana laga soo sheegay habaacsanaan weyn iyadoo shabaabka weerarada soo qaadaya ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanadaasi ay yihiin kuwa aan tiro badnayn eena kuwaas oo geysanaya dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn tan iyo markii uu hakaday gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyadoo hadda dawladdu ay u qalab guranayso wajiga labaad ee gulufka Al-Shabaab waa tahay xiisada siyaasadeed ee ka jirta Hirshabeelle ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan uu laba u qaybiyay gobolkaasi isla markaana uu magacaabay maamulo cusub oo kala hoggaamin doona labada gobol ee uu kala qaybiyay Cali Jeeto markii xilka laga qaaday sheegtay madaxweynaha Hiiraan State ayaa sheegay in Hiiraan uu qaybiyay laba dhinac oo dhanka xiga buulo barte uu u bixiyay shabeellaha sare waxaana la sheegay in Hirshabeelle ay baacsi ku bilowday xubnihii uu magacaabay Cali Jeete dadka ku nool buulo barte ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo booliis ah ay tageen guriga mid ka mid ah raggii uu magacaabay Cali Jeete inkastoo aysan ugu jeegin oo guriga uu ka maqnaa mas-uulkaasi waxa bilaabatay hanjabaad waxayna garabka Cali Jeete ku goodinayaan in Hirshabeelle aysan ku dhicin in ay xirto mas-uuliyiinta uu magacaabay Cali Jeete madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaawe oo ka hadlay isqabqabsiga maamul ee ka jira Hiiraan ka codsaday dadka gobolkaasi inay la shaqeeyaan dawladda waxaana uu sheegashada Cali Jeete ee Hiiraan isteeda tilmaamay inaan waxba ka jirin Hirshabeellana aysan ahayn xisbi markii la doono laga bixi karo dhinaca kale waxaa la sheegay in saacadihii la soo dhaafay ay duleedka magaalada Baladweyn isbaara dhigteen ciidamo maleeshiyaad ah oo taabacsan gudoomiyaha cusub ee gobolka Cabdullaahi Sufuro maadaama dhammaan barihii kontaroolada ay joogaan ciidanka taabacsan Cali Jeete sida ay ogaatay warbaahinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Hirshabeelle ka wada waanwaan si hoose ku socota taa oo la doonayo in xal looga gaaro tabashooyinka sababay in ay kala qaybsamaan Hirshabeelle labadeeda gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.